xeerilala ta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta dacwad xasaasi ah ku soo ootay xildhibaan Cawil Xasan Daada oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi oo dhowaan su'aal weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Deene. Warqadu ku saxeexan yahay ku-xigeenka xeerilalyaha guud ee maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax islamarkaana gudoonka baarlamaanka maamulkaasi la gaadhsiiyey ayaa waxaa lagaga codsaday in xasaanada laga qaado xildhibaan Daada si loogu soo ga dacwada loo haysto. markii ay warqadaasi u gudubtay gudoonka baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka xeerilalyaha guud, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa 26-kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 54-aad ee golaha wakiilada. Kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su'aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64-aad ee dastuurka dowladda Puntland siiba farqadiisa lixaad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyay baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanadu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanada ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugeynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwadii ciqaabteed ilaa golaha wakiiladu ay ka soo jawaabaan. Xafiiska xeerlaalintu ma dhaqaajin karo xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya. Inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Isla markaana wax allaale wixii faldembiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba ku soo oogo. Wabillaahi tawfiiq. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.